wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kormeeray isbitaalka weyn ee martini. Bashir Bashir ayaa idinka warameysa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa booqasho ku tagay isbitaalka guud ee martini. Wasiirka uu ku urgalay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka iyo baahiyadooda caafimaad ayuu mid u kormeeray qolalka ay jiifaan bukaanada ku jira isbitaalka. Kormeerka kadib, wasiirka ayaa ku booriyay dhaqaatiirta iyo howlwadeenada isbitaalka sii wadidda iyo joogteynta daryeelka dadka nugul ee u soo adeeg doonta isbitaal martini. Intaa kadib, wasiirka ayaa kulan la qaatay agaasimaha isbitaalka iyo xubnaha ka tirsan maamulka isagoo ka wareystay xaaladaha bukaanada isbitaalka ku jira, kana dhageystay warbixinada adeegyada isbitaalka uu bixiyo iyo daryeelka bukaanada loo fidiyo. Wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo dhakhaatiirta la socota agaasimaha ku-xigeenka isbitaalka martini, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada isbitaalka martini wasiir, maanta waxaa runtii farxad inoo ah oo aad iyo aad sharaf inoogu ah inuu wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada nagu soo booqdo isbitaalka, u kuulgalo, uuna arko xaaladda iyo shaqada iyo adeeg bixinta isbitaalka ka socota. Runtii isbitaalkan waa isbitaal guud, isbitaal dan guuda oo ay wasaaradda caafimaadka leedahay maamul ahaan iyo shaqo ahaan wasaaradda caafimaadka hoostaga. Waxaan lagu bixiyaa runtii daryeel iyo adeegyo caafimaad oo heerka labaad ah, waxa afka qalaad lagu dhaho secondary health care. Adeegyadaas oo kulligood ah adeegyo lacag la-aan ah oo ay wasaaradda caafimaadka u damaanad qaaday bulshada. 24 saac isbitaalka uu shaqeeyaa isbuuc walbo 24/7. Waxaan isbitaalka wasiir u qaabilaa waa dadka aadka u tabarta daran bulshada oo dhaqan iyo dhaqaale ahaan dhaqaale ahaan aad u liita, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah. Xarun baa isbitaalka ku dhextaal lagula tacaalo dadka ku saamoobay abaaraha oo ay ka dhalata nafaqa darida daran. Waxaan hadda ku dhownahay bishii 8-daad ayaa maanta gabagaba ah isbitaalka wuxuu adeegay.